kulankan oo xarunta dawladda hoose ee degmada Caarigaabo ka qabsoomay ayna ka soo qayb galeen maayarka degmada Caarigaabo, gudiyada xaafadaha magaalada, xildhibaano golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda dibadejinta gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa mid ay cabasho kaga muujiyeen in aan waxba loo qaban barakacayaasha iyo danyarta gobolka, iyagoo halkaana baaq uga diray xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh. Kulankan oo uu shirgudoominayay maayarka degmada Caarigaabo Ismaaciil Xaajinuul ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Caarigaabo. Baaq aan u dirayno xukuumadda dadka ka mas-uulka ah ee Soomaaliland, madaxweyneha waxaanu leenahay madaxweyne, dadku geed hoos ee hadday joogaan iyo god hadday ku jiraan baa adaa ka mas-uula. Waxaa loo baahan yahay wasiiradaada inaad ku boorisid inay dadka ka war hayaan hay-adaha samafalka. Waxaanu ugu baaqaynaa waddankaygu inuu yahay waddan ammaana. Waxaanu leenahay naga jaraa diilinta aadna saarteenoo soo daaya mashaariicda. Waxaa ka jira maamul rasmi ah oo wadaaga dhammaan u sameeyeen dadkani. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Caarigaabo inaanu si siman oo cadaalada aan ugu adeegno dadkeega, laakiinse ay naga maqan tahay wixii aan ugu adeegi lahayn aanu gaadhsiin lahayn ay ku maqeen ciddii bixinaysay. Oo kalena waxa iyagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dibadejinta gobolka iyo gudiyada xaafadaha magaalada. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkayga cusub, waxaan ka codsanayaa inuu mashaariicdii aan soo diray iyo gaadiid kooxda gobolka Sanaag waxa weeye maanta gobolka Sanaag oo gobol ballaaran saddex reer galbeedku yaqaano ay dejiyeen baahi oo dadkooda baahan meel gaar, annaga kunkii ladan batadoo baahan baa hoos jooga. Waxaanu doonaynaa dadkayaga baahan ee gobolka Sanaag iyo degmada Caarigaabo in loo qabto waxa ay leeyihiin gobolada Soomaaliya. Bulshada ku nool gobolka Sanaag waxaan codeer iyo codgaaban baan soo jeedinaynaa in dawladdu noo dhagnuglaato iyo hay-adaha ay khuseeyaan daraartii dhidibkeena la taagay Soomaaliland hadaynu nahay iyo maanta dhexdooda waanu dulmannahay hadaanu nahay degmada Caarigaabo, hadaanu nahay gobolka Sanaag. Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo xidhay maayarka degmada Caarigaabo. Maanta la tixgeliyo si fiicanna aanu u filayno inaanu fursadda u leenahay waxna laga qabto wasiirka cusub ee dibadejintu inuu si gaar ah u tixgelin doono gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Caarigaabo, magaalmaha gobolka Sanaag. وعبد الرزاق حاج أحمد يونيفرسال تي في عريقاب.